gacal waa sukeeyo waa xigaal waa xigto waa dad wada dhashay dhammaan mandaqadda iyo arliga ilaahay ku abuurayna waxa ilaahay ka fadilay dhammaan caalamka iyo adduunka aynu ku nool lahayba dhulka soomaaliyeed ilaahay uu ka fadilay sababtoo ah waxaa kaaga maqhraatiya ilaahay waxa uu bad iyo berri dhigay hawo biyo macaan aan baraf iyo kulayl iyo dhibaato midna aan lahayn ilaahay waa dhigay haddii caqligu shaqeeyo ummadda soomaaliyeed ay wax fahmaan waa dad isku afa waa dad isku diinah waa dad isku dhaqanah waa dad isku isirah waa dad ehel iyo qaraaba ah qof kasta oo bini'aadaniina haddii uu guriga uu ku nool yahay eego ayuunbaa soomaaliya marka aan ka tago waxay soomaali isku tahay garowo oo keliya ayaa ku filan ummadda soomaaliyeed inta ay leeg tahay ودمد ألمان تشوكتان ودمد بدن وكمدة ما هيستان بدها هذا هيستان ما هيستان دولك إلى هاي نسي عالم كوكفة دلاء كندا ووطن ير بابلاش كيس نوى إلا فرت المليون لا تن مليون مالها وهذا قالوا الصومالي أو هيستان دولك بحد لكو عرريه وحب baraf yaala waad aragtay dadka qaxoontigae taga ee afrika kataga, baira, layga, ka taga waxaa lagu beeraa dhulka barafleyga ah si barafku uga guuro oo uu noqdo dhul la degi karo dhulka barafleyga a baa laydinku daagaamieyaa dhulkeennii oo aan baraf iyo kulay lahaynah waynu ku heshiin laanahay oo nicamka alla ini siiyey ee ilaahay naga fadilay adduunka oo dhan ayaa iimaanla'aanteenna iyo caqli <coughs> xumaanteenna iyo qabliga

marka cafarta laga reebo soomaalida dawlad deegaanka soomaalidana dhul iyo deegaan ku filan ilaahay wuu siiyey soomaalida n fd na dhul iyo deegaan ku filan ilaahay waa siiyey soomaalida koonfurta iyo somalilanna dhul iyo deegaan ilaahay ku filan waa siiyey deegaan kasta gaajaa loogu bakdiyayaa oo nabaadka iyo nimcada alla siiyey bay soo saaran kari laaday soomaali magaalo kastood eegtana soomali waxay ka degan tahay inta yar ee magaaladaasay ka degan tahay toban kilomiter markaad ka baxdana waa dhul bannaan ah oo cidlo ah oo qarfo ah oo cid beerata iyo cid wax ka qabsata illaana caqliga soomaali marka inta uu wax fahmayo

مقدش شوكل ياخوف من لا بارت مرك مقدش ياخوف من لا ويدا الله سعى له ذاك الله إنت ما تشرتنه تتجروا ويدا بوساسة يا مرك بوساسة يجروا ويخوف من لا ويدو أي بارتان أي تخديه وحكله صباحان إنت سيخوف من لا ويدا الله سعى له ذاك الله وارجروا ويدا بوساسين توردها هي سيادة تجا وابنان عدلها هاي بوساس تختي ذي وحكله سوت halka qabiil way ku filan taayee barobta boonsaaso ma ku fillaatay oo dakadihiima hagaajiteen garowwa ma ku filnaatay haye laascaanoo dadka dega ma ku filnaatay haa war dhul layskuma hayo waa been deegaanna layskuma hayo badna layskuma hayo oo meel badbeedaysaa kuma jirto laakiin maxaa laysku hayaa doqonniimo reer wal iyo cid walba cadawgii baa adeegsanaya cadowgii ayaa adeegsanaya walad sheergareeya maanta xaqiiqa dha baan rabaa inaan idinla wadaago waa rabadaan carabkaygan iyo qowlkayganna ilaahay baa xisaabin doona sooshiyalkanna wax macnaa ma samaynaysaa hadda gurigaygii baan dhex jooga nabad baa ku jooga hawwaan haystaa xorriyad baan haystaa barwaaqyo nimcaan haystaa qof maanta ilmihiisii dhimanayo dhiiggiisu daadanayo haddaan halkan cantara baqash iyo faan iyo kanaa guulaystay iyo kanaa guulaystay aan la soo fadhiisto waxbana kuma tarayo waxna kama dhimayo anuunbu waktiguiga lumaya godob iyo ciqaab aakhiriye adduunyo iyo cadhe ilaahayna waan qaaday xaqiiqadadhabtwaxa wee war soomaali deegaan iskuma hayso dhulna iskuma hayso oo deegaan ka badan baa reer weliba deggan yahay deegaan kasta labadii deegaan ba inta u dhaxaysaa waa cidla yaa u degaya talow iskuma haysata eh dad khayraadka iyo nimcada alla siiyey hunguraynaya oo raba inay ka dhex faa'iidaysteen qobqobkooda iyo dilkooda iyo mashquulkooda ayaa raba inay soomaali isku baabiyaan isnacsiiyaan kala irdhaysiiyaan dabeedna aayar meel cidla a ka qaataan labadii soomaaliya ay isdilaysaabay etoobiya ku carartaa kiinyaay ku carartaa maraykan bay ku carartaa yurubbay ku carartaa yaa beesha caalamka na soo kala gaada xitaa ilaahay owna kalabadbaadi ma dhaahdaan haye nin deegaankiisii hagaajistay adiga doqonnimadaada la yaaban nimcada iyo khayraadka alla ku siiyena kama fajacsan maraykan ma haysta hawadaad haysato hawu samaystaa uu belyan isku bixiyo muxuu waddamada islaamka ku burburiyey gaaska lagaso laga dhaliyo maxaanku dhahaye cuntada lagu korsado iyo mukeefka iyo qabowga iyo kulaylka laga dhaliyo ayuu waddan walba rabaa inuu ku baabiyo dabeedna dhurtu qaato si uu dalkiisa ugu helo oksijiin hawo caafimaad qabta iyo maxaa kudaaywaktiga kulaylkana uu hawo dabo uu helo waktiga barafkana uu helo hawo maxaan kudhahay runahaantii hadalkan aan ka hadlayaa soomaaliyay e idinma wanaagsana balse waxa idiin fiicnaan lahaanoo idhaahda ciidanka jamhuuriyadda somalilan baa guulaystay ciidanka maxaa qudaay oo anba qabiil caayaa anba shaksi ku dhegan walaalayaal waxaan idiin sheegayaa maanta barnaamijkayga sheergareeya dagaalkan cidda ka dambaysa waa etoobiya kiinya oo maxay uga dambaysaa iyada oo maraykan iyoreeyurub iyo gaaladii adeegsanaysa oo maxay uga dambaysaa soomaali deegaan nabada lama rabo maxaa yeelay hadii deegaan nabada la helo oo horumara etoobiya iyo kinya way u dhammaatay wallaahi xaqiiqdan maanta idin sheegayaa etoobiya iyo kinya way u dhammaatay maxaa yeelay etobiya iyo kinya inta dhul deegaan ee bad iyo woobi maraanba waa inta soomaalidu degto amba evia ha noqoto amba kililka shanaadee dowladdeegaanka soomaalida ha noqotee marka la doonayo inaan deegaanadaa loogu tegin maxaa la samaynayaa waa in iyaga khal khal iyo dagaal iyo kalaqaysanaan la dhex geliyaa si ay iskugu mashquulaan markaad rabto inaad dhul amba seero xidhato meel aan meeshaadi ahayn oo meel ka fog waa inaad gaadho haddii dawladdeegaanka etoobiya kka go'do asmaraa ka go'day dekadna ma haysato halkay adduunka wax usoo marayaan halkay adduunka wax u soo marayaan haye haddii kiiniya n fd ka go'do gaarisa iyo wajeer iyo madheera dekadaheeda ayay isticmaashaay xaggee adduunka u soo maraya inta geeska afrika waraabisaa waa intaa inta islaamkii dego dal kale oo gaalo ah oo bad lehiba ma jirto bal u fiirso afrika waa masar waxa weeye inta somaalidu degto waa sudaan waa naigeeriya waa senegal bal u fiirso oo daraasad samee meesha gaaladii

somalilan haddii la ictiraafona soomaali oo dhan baa xoroobaysaa markaa maadaamo somalilan shan soomaaliyeed ku doodayso awalna ay doonaysay in ay soomaali oo dhan xorayso meel walbana shan soomaaliyeed ka sheegto dee shan soomaaliyeed labana kiinya ka mid yihiin yeah, iyo etoobiya midiino waa jabuuti oo faransiis baa haystaa haye soomaaliya united nathin ka loo gacan geliyey soomaaliya xasan sheekh maxamuud gacanteeda kuma jirto xaqiiqdan idiin sheegaya soomaaliya waxay gacanta ku jirtaa sekurity koosalka hay-adda qaramada madoobay ee amniga serkuraty caalamka sheegata maraykan iyo gaale iyo reer galbeed ayaa fam iyo dhaqaale ku bixiyey ciidanka afrikaankaa sababta loo keelayna wax kale ma aha sababta ciidanka afrikaanka loo keena waxa weeye ciidan kasta waxay ugu talagaleen nimanka reer galbeedkii labaatan sanno waa inuu joogo dalkaas xaalad kalena maaha ee ilmaha uu dhalaa ee deegaanka uu ku dhalaa waa in inta uu ka qaangaadayo maalinta labaatankaa sanno ay dhammaystaan baa laga qaadaa maraykanbakistan buujoogey afghaanistaan buu joogay labaatan sano ciidankiisii joogeen markii falgal lagu sameeyey ee askartoodii ay wada garcisay ee ka wada dhaleen ee carruurtoodii meesha ay ku wada dhaleen ayay ciidamadoodii ka qaateen waa dagaalka adduunka ay rabaan inay ku qabsadaan nibankagaaladii amisomna soomaaliya markay ku dhaldhasho ee ciidankeeduu ku dhalaa laga qaadaya kadibna nin waliba ilmihii uu dhalay iyo dal walba ubadkiisii uu yaqaanaa hadhow kuwaas oo soomaalia af soomaaliya ku hadlaya ayaa la adeegsanayaa sirdoon laga dhiganayaa ciidan laga dhiganayaa dabeedna laga dhex faa'iidaya ummadda soomaaliyeed iyo islaamka in laga faa'iideysto kiyo kiniyaatiya amba burundiya amba etobiyaanah oo dalkaaga ku dhashoo ciidanku dhaleenba xasan sheikh maxamuud oo kala noqonaya amba farmaajo oo kala noqonaya kadib anba ismaaciil cumar geel oo kala noqonaya amba mustafa cagjar oo kala noqonaya kadib markaa waxaa loo adeegsanayaa inuu dadkii deegaanka lahaa cunfi iyo cadaawad kala dhex dhigo waa sirdoonka caalamku siday ku shaqeeyaan ee lagu qabsado dalalka soo korayan awooda lahayn sidaasaa dabeedna ninkay rabaan ay danta iyo maslaxadda ka leeyihin ay ku dooranayaan kadibna waxaa laysku garaacayaa intoodii waay buntland iyo somaliland mar walba isku dilaan waay gaalkacayo iyo majertenyo mar walba isku dilaan waay shabellada hoose biyamaal iyo habargedi mar walba isku dilaan waay kililka shanaad iyo soomaaliya mar walba isku dilaan ba somalila isku dilaa maxaa la ysku dilayaa haye soomaali ways dhashay way wada dhalatay degaan ku fulanna way haysataa waa isku af waa isku diin waa isku dhaqan haye caqligii shaqayn lahaamee waar bal horta innagu isku imaatin iyo waxaan intaynu iska dhigno

ilaa iyo haddii ilaaha badankaa galaya jabuuti ilaa somalilanta u dhaxaysa waa ciise iyo soomaali iyo samaroon isaaq waa dad is dhaleo isku abti iyo inaatiya gacala xamar ilaa iyo somalilan yaa u dhaxeeya makuukuuye iyo amxaare iyabaa u dhaxaysa waa soomaali waa dad is dhalay oo wada dhashay oo eheliyo qaraabo oo soomaaliya n f d iyo soomaaliya u dhaxeeya war soomaali iyadaan is rabin intii ay qaxday ee ay burburtay ayaana sirdoon iyo dad lagu dhex dhex darsaday waa laysku garaacayaa marka iyaga ayaa laysku garaacayaa iyagaa laysku soofaynaya iyagaa dhiiggooda laysku daadinaya xaqiiqi baan idiin sheegaya haye tusaalea gaaban baan maanta idi siinaya tusaale gan ban maanta idi siinaya erytria e, tblfiyoiy e, way islaayeen oramadii iyo amxaaradii iyiyo tigtlf wixii ka dhacay waad ogeyd markii kililka shanaad ciidan new bolisa samaystay ee nin ogaadeenana muqdisho laga doortay maxaankuaay tigregii iyo amxaaradii iyo oramadii way isku tegeen maxay idhahdeen godn ban ku jirnaa eretriana wanaga goday soomaalidiina caqlibay keentay kilkiisanada hadduu inaga gonan waynu baaba'aynaa aynu teenno dhulka dhigno inagu aynu heshiino aynu ka fikirno sidii loo kala qaybin lahaaee awalba aynuu shaqayn jirnay soomaalina layskugu diriaa laysku horkeni lahaa goormaad wax fahmysaagoormaad cali yeelanasaa xaidanwalaa idii sheegaa anigu naragti dheerba waxaanainamadan yaryaree soosialka ee qololka ka soo hadlaya istarasku haysta ee qurbaha ku daalan ee aan dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan iyo qabiil garanayn ku hadlaan anuu kuma hadlo mar walba waaqica jiraa wuu ka fogyahay waxa soomaali isku hayso ee iyaga dhexdooda ah adowga ka shisheeyaananogahaaawalaataalaa imaadoma بل سؤال بان مانتا ما ايدن ويدين اياي ايه. لاس عانوت اي عاري قابو اي سومالي ايه لان اي او ذدك لول بحانتا اي ساق سيدا اسكو بل عقل اي عقل حمد اي دان كوشيك اي لول بحانتا اي ورسنگل اي ساق سيدا اسكو بل مرخ اللغتا اي وحاك لوكل imisaad abti u tahay imisaad ka qabtaa imisay kaa qabaa xaqiiqadan walaa idii sheegaya war dad isdhalay oo wada dhashay oo ehelo gacal oo xidid oo ilaahay isbaday lagama yaabo in ay waxaan macno lahaan isku diriraan laakiin cadowbaa ka dhex shaqaysanaya cadowgaasina waxa weeyaan intaanay adiga ku soo gaadhin yaahxaiaawalaa idihega horta caadi ma lee arkaa waa yahay qodobka maanta reer laas caanood ay ku andacoonayaan waxay kuleeyihiin annagu dal ma kala goyn karno waa yahaye ma mas-uuliyad gaaraa iyaga ka saaran ma mas-uuliyad gaara ayaa midnimada iyo wada jirka ummadda soomaaliyeed ka saaran logig iyo caqli marka loo wada hadlayo xaqiiqdan idiin sheegaya afar iyo toban garaad baa imid garowe iyo xamar iyo jigjiga iyo jabuuti baa laga soo kala diray waxaa la yidhi goosta deegaanadiinna yaah qabiil wuu ismaamulay nin weliba deegaan buu samaystay qabdeegaanadiinna goosta soddon sanay somaali istires dagaal iyo qax waxa uu dhalay waad garanaysaa miyaanad wax ka baranayn afar iyo tobankii garaada oo nin waliba saddex tigni ka wato oo calan la cararayaa laascaanood soo galay ummaddii iyo shacabkii iyo hooyadii iyo masaakiintii meesha degganaa iyo dadkii maxasta ahaa ayaa la yidhi oolo kaca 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 ka qaxa meeshan haye waanu xoraynaynaa isaaqna waanu ridaynaa dawladdiisa markay ldawladeenii may ridan haa waa ridaynaa eesuuga ummadeenna iyo dhiiggeennu ku daadanaya ku dhammaaday waa caqligaa yaree gaaban ee intay rag meel ku qayleen rag aan hoggaan ahayn oo sidaa sirdoonka inta madax laynooga dhigay dawlado shisheeya damada ka riixayaan qori dabla loo soo dhiibay dabeedna ay gurigoodii ku gubeen ma wax kalaad haysaa waa yahay ummadda ma kala goynayna bay yidhaahdeen war ninka dhulbahante ayaa wallaahi ninka hawiya muqdisho joogaa ugu nacab yahay sababtoo ah siyaad barana sirdoon iyo bilays buu ka dhigtay oo wuu ku xasuuqay farmaajana bilays iyo sirdoon buu ka dhigtay oowuu ku xasuuqay nin dhulbahante ma maqli karaan mana arki karaan ninka hawiya muqdisho joogaa run baan idin sheegaya cadcad buu u googeynayaa duqad buu gelinayaa waxba yaan been laysku sheegin cadaawadda la dhex dhiga baa idiin sheegaya xaqiiqadan walaal idiin sheegayaa ninka dhhawiye <muchas> ma arki karo nin dhulbahanta oo muqdisho jooga farmaajo afartii sanuu haystana xijaar baa uu ahaa taliyaha bilayska ninka nabad sugidda haystaa marka fahad yaasiin magaco yaal buu ahaa ee ninka ku xigay nin dhulbahanta abuu ahaa nin kasta oo la basaasaya nin kasta oo hawiye oo meel ku jira ninkii soo basaasayey maxaankuaaguriga ku gubaye cadaabie nin dhulbahanta aboha ma arki karaan nin hawiye nin dhulbahanta ah dawladdii siyaad baran a fooqyada markii ay qabsadeenay siyaad barra la rida xamar tegeen fooqyada ugu dhaa dheer intay saaraan caruur iyo nin iyo gabadh ku doonaba ha ahaade ayay kasoo tuuri jireen hay ninkiis nabadsugidta haystay waktigiisa siyaad barree wuxuu ahaa nin dhulbahantaabuu ahaa magiciisi halkaa igu soo qora waan ilaaway iminka eh muxuu ahaa magiciisi magic baa laodhan jiray ninka bilayska haysta waktigii siyaad barana wuxuu ahaa tuke oo waa ninka maraykanka lagu dacweynayo ee isaaqiyahawiyaba gam ka dhigay daarood dan uma hayaan harti laakiin waxa ay ka dhigaan dad cadowa inta ummadda soomaaliyaedee walaalaha la'ana cadowbay uga dhigaan basaas iyo bileys bay ka dhigtaan dhulbahanta iyo wirsangeli waa lagu xasuuqaa dowladdaasay markay dhacdana waxay noqdaan dad maynoritiya oo gabooyaha ka liita meel far bay ku dhintaan oo meelay istaagaan ma jirto wax allo wixii farmaajo u shaqaynayay ee xijaar iyo nabad sugidda ahaa أهوية إيه جلال يا آخرة وضع تري لول بهن لما نسيدو لما ين مع جرات دو دي واحد لاس سكو أي كعب سنة ين هوية أو ثلاثة لو رجع بهاي هوية نبين دين شيء ما يرجع حسلا المطة قال ما يه لما فرعدي فرماتة يسيات بره أي حبته وهاي استاروا يكوكرا عيان إلا إيه جدو كربهار kismaayo iyo garowe meel ay isku aaminaan markay waayaanna somalilan bay ku soo dhunteen iyo laascaanood waxaanay idhaahdeen kole waynu dhimanaynaa godob baynu qabnaaye aynu xoraysano deegaanadeenna isaaqana haddaynu ka awood badanno aynu iska tirtirno oo deegaan aynu madax bannaana aynu siino yeynaan garowena marti u noqon xamarna marti u noqon xaqiiqadiina way ogaadeen wallaahi been idii sheegi maayo waan soomanahay maanta harti iyo daarood siduu u dhan yahay meesha keliya ee ubadkooda iyo noloshooda iyo hantidooda ay kula soo dhuuntaan ay isku aaminaan ay og yihiin inaanay maxasta iyo carruurta aanay laynin waa dadka laydhahaa isaaq iyo dadka reer somaalilan weeyaan walaahi bilaahi tolahi waan soomanahay dhammaan dhulbahanta maanta somaalilan bay ku dhan yihiin sida wuxuushnimada anan uma dhaqanno inan caarana ma dhibaatayno ubadna ma xasuuqno nin maganteenna ah oo gondaheega joonon ma dhibaatayno taa waa ogyahay daarood oo waa ka dheregsan yahay maalinta nin daaroodii uu wareejiya talada maadaamo soomaaliya meel walba safaarad ku leedahay oo nin walba loo soo dhiibi karo waxa keliya ee ay ku soo dhuuntaan somalilan maadaamo aanay soomaaliya cilaaqaad laahay in ay gabbood ka helaan somaliland dadkeeguna waxa ay ku dhisan yihiin ee ilaahay kaga fadilay ummadda kale waa dad aan maganta maxaabiista carruurta iyo ummadda ku dhex nool hadday si walba isku dilaan aan gacan saarin waana gobolnimadii islaamnimada nebiguu sheegay ilaahayna uu ina amray subxaana wa tacaala xaqiiqada walaal maanta idin sheegaya farmaajo iyo tiimkiisii turkigiina way ku dhuuman kari waayeen gadarna way ku dhuman kari waayeen meelkalnaway ku dhuuman kari waayeen xitaa kuwii somalilan kasoo jeeday oo uu ka mid yahay dogar beyle oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda meel walba markii laga soo xidhiya safaarad wale musuq maasuq lagu eedeeyey dantu waxay ku qasabtay inuu idhaahdo ashahaada ay qabta somalilan iskusoo dhiibo uu dhaa somalilanna waxay gobonnimo ku leedahay cid kastoo waxyeeshay inay subag siiso waxay tiri haddaanad wax dhibaatoanoo geysan waa deegaankaagiya kusoo dhowo haye dhulbahantana waxay idhaahdeen walaalayaal waanu wanaag baynu ka shaqaynaynaa ee deegaankaygaanu nimaadno garaadadiioo meel ay ku dhuntaanle oo garowe lagaga daami adduunkiio dhan laga soo xidhay ilaa shantii sannee afartii sanee farmaajo joogay hawiyo waxbau lamay hadhinoo way kala aarsadaan dadkaniye oo hablohoogay wax ka duumayeen oo dadkoodiibay hotellada ugu dhaceen oo go'doon bay geliyeen oo formaajo wuu ka aarsaday nimanka ledhaahwiye cabdillaahi yuusufna wuu ka aarsadoo ninkii maraykan iyo etoobiyan u adeegsaday buu ahaa waxay idhaahdeen walaalayaalow aanu wanaag aynu ka wada shaqayno xaqiiqadan walaa idii sheegayaa ka dibna somaaliland way aamintay sidiibay ku soo galeen mar walba somalilan waxay ku guulaysataa daacadnimay ku aamintaa iyaguna way khiyaamaa dad nasteexu ah ayay cadow u arkaan maanta ninka reer sheekhi saxaa nin daarooda amba dhulbaanto ah amba wersangeliya amba ciddu doono ahaaday oo somalilan iyo deegaanada ku nool geeri buu ka xigaa in rcaarada uskageed la gaadhsiiyo laakiin iyagu cadaawadday kuu qabaan ka ogaadeen ee jooga kiilka shanaad iyo ka harti ee jooga garowe iyo ka xamar jooga inanta isaaq iyo inanka isaaq wuu us xabaalayaa annagoo taa og ayay haddana si goban iyo mel iyo sharafle ugu noolyihiin maanta waxaa laascaanood ka dhacaya waad og tihiin hargaysa iyo burca iyo berbere iyo meel walbana way ku noolyihiin waxaad makhraati ka tihiin in dad lahaa dhulkayagii baa la dhibaateeya midhiya ka hadlayeen dad lahaa qabiil ahaan baa naloo eryanayaa midhiya ka hadlayeen nin midhiya ka hadlaya waaba nin xore eh oo intay madaxdu raalli geliso lalahaa yaa la hadlay wallaahi ben idii sheegi maayo halka halka kuwooda culimmada ah iyo ka siyaasiga ah iyo nin kastaa uu maanta uu leeyahay ninka isaaq waannu ku shihiidayna ninka isaaq waa argagixiso ninka isaaq waa gaal ninka isaaq waa sidan ninka isxaaq waa qomaluud ninka isaaq waa sidan haddaba walaalayaa runtan walaa idii sheegayaa reer somaliland gaar ba ula hadlayaa caqligii soomaali wuxuu yaallaa somaliland buu yaallaa dadkan mar walba inaga caqli u ahayn maalintii aynu ka soo dhex baxnay ayaa haad iyo waraababa ka dhergay oo is cunean xaqiiqada walaa idiin sheegaya maalintii aynu ka soo dhaqaaqnay ayaa haad iyo waraababa ka dhergay caqli ay isku maamulaan iyo caqli ay ku wada noolaadaan midnah ma leh marka nin hawiyiii qabtana daarood buu ka aarsadaa o gam ka dhigaa marka nin daaroodii qabsadana hawiyuu ka aarsadaa wallahi been idin sheegi maayo inan ma dhaafaan oo inan ma dhaafaan meel ay ku wada noolaanayaan ma jirto ninka mareexaan iyo ninka dhulbahante ayaa maanta ninka hawiye ugu nacab yahay waayo dee farmaajoa laga urinaya shalayna siyaad baraalaga urinaymjeertenaxaaaurinaabdiysuf oo idhi intuu middiya soo istaagay maan gaadin weli yah yeah? uh, intii layga jaray weli kamaan jarin buuidhi intuu maraykan iyo etoobiyaan u keenay markaasaa hawyihii la tirtiray oo gam laga dhigay oo amxaarkii uh, amha, addis ababa ka imid xamar la dhex keenay walaalayaal waxaa idii sheegayaa uh, reer somaliland mid baan lehay waa bir rabadaan weeyaan ma doonayina arrimahan ka hadlo reer somaliland mid baan ley horta dhulbahante dhulbahanta waxay aydan ma reexaan run baan idin sheegaya si ay isku bahaystaan ma aqaano shalayna waxa mynoriti ka dhigay markii siyaad bara laga adkaaday ninka hawiye waxa uu luul ku raadinaya ninka dhulbahantu gogoynayay oo uu duqadaynayey isagoo godabtii siyaad biro u raacaya waayo basaas bay ahaayeen iyagaa basaasayey iyagaa laynayey iyagaa loo adeegsanayo bilaysna ahaa sirdoonna ahaa farmaajo iyo cabdilaahi yuusufna sidiisi leeg bay sameeyeen ka dib dhulbahante halka keliya e uu ku dhaqmo ku tarmo ee uu amni ku helaa waa ummadda reer somaliland weeyaa ummadda reer somalilandna markii aaynu ka adkaannay snm ay dalkan qabsatay eeintii kalena xaggaa loo diray intii majerteniyana ay garowgii xaggaa qabsatay intii hawiyana ay dhulkoodii qabsatay intiisiyaad bare raacsanaydna duurka kala gashay ee qoxuntinoqotay dhulbahante waxaa la goostay maadaamo ay ahaayeen bilayska iyo sirdoonkii siyaad barre dadkana ay soo basaasi jireen waxaa la goostay in cagta la mariyo snm waxay tihi maya garaaddadii cali khaliif iyo garaaddadiibaa cumaamadda qaatay matakata... e waxay dhahdeen walaalayaalow maanta aannu idinku baxsanno nabadna nasingu... aynu qaadanno aynu dhisanno nidaam dawladeed waanu idin oggol lahay snm baad soo badbaadisay garaaddadii oo hargeyse keentay boora ma geysay sidaasaa somalilan lagu heshiiyey in beelaha somalilan wada dega ay ka badbaadaan dhiig sukeeye wixii dhacane laga soo qaado rijiim dowladi ay geysatay cid walibana ay ka mid ahay isaaq ku jirtay harti ku jiray daarood ku jiray hawiya ku jiray wixii danteenna a aynu raacno ayaa go'aan lagu gaadhay sidaasaana lagu kala badbaaday oo aynu kaga duwanaana koonfurta intii kale kala aarsatay isnacday isbaabiisay ee ajaanibka iyo ciidamada ay uga faaideysten ay e soomaaliyagacantauga baxda sidii baanu dhulbahante iyo saaq ku kala badbaaday halka hawiye iyo daarood ay birta iska asleen ee ninkii daaroodee lagu arko koonfurta soomaaliya maadaama hawiye awoodii gacanta u gashay gam laga dhigo daaroodkiina caqliguu sameeyo wuxuu ka hoos galay maxaankuaaa gaaladii iyo maraykan iyo dowladihii shisheeye argagixistaana la dagaalamaysa bay idhaahdeen dadisway loo keenay ciidamada ajaanibta ee amisom ee maanta joogta weligoodna lagama saarayo waana sida la rabay waxaa qabiil qabiil xasuuqaya ayaa koonfurta ku nool tiibaa laga fikiray oo la damcay in somalilan loo soo wareejiyo oo kaga duwanaatay soddonkaas sanno in aanay iyagu dhexdowgada dhibaatayisku geysan nasuu xaalka hadda reer somalilan waxaa mar walba ilaahay guusha ku siinayaa inaanay gardarre iyo adiyad samayn inaanay shacabka iyo maatida dhibaatayn midna halkan arinba ayaanuga qaadaya midhahalkan fariinta uga qaadaya waxa weeyi waa bil rabadaan weeyi adiga oo intaad iska tasbiixsato alxamdulilah astaqfirullah walaa ilaa illaa allaha og baridhaabaa ka qiimo badan waxaanaan maanto len ku hadlayno ilaahayna ku raalligeliya cibaadadiisa ee bisha rabadaanna ka faa'iidaysta khayrkeeda laakiin way ka fursan weyday inaan wanaagga iyo islaaxa aan halkan ka sheego harti mid baan leeyahay esoomaaliyana mid baan leeyahy hawiyana mid baan leeyahy reer somalilanna mid baan leeyahay awalan harti mid baan leeyahay harti waxaan leeyahay waar waa laydinku guuray oo koonfurna walaal ma cag dhigi kartaan oo godob baa idiintaala maxaanku dahaday siyaad barre iyo farmaajo iyo cabdillaahi yuusuf idinka tegey oo wallayka ta inaan laydin aaminayn oo inanka hawiya caloosha ku jiraa og wixii aad badeen waana idin gumaynayaan yaa ee halka keliya ee ilaahay idin dhigay ead waxla leedihiin ead la noolaan kartaan aad xukumi kartaan aniga ninka isaaqa waad xukumi kartaa ninka isaaq anigu xukunka waan ogola laakiin aduu maxaad xukunkayga ku diidaysaa ninka harti baan sheegaya war anigu isaaq baana ilaahay siduu kuu badiyey buu ii badiyey ilaahay siduu reer kaaga dhigay buu iga dhigay ma doonayonn qabyaalad ka hadlo laakiin inaan wax saxaan rabaa jabuuti waan ku dhaqanao waan kaaga badanahay ninkaa ciise inuu xukumo oo aan u hogaansamaan oggolaha anaa kaga dhaqaalo badan anaa kaga maxaanku dhaaa nolol wanaagsan dalka alla i siiyey baa ka ballaadan waan ka baabuleeshin badanahay waan ka awood badanahay haddana qabiilkaa ciise inuu xukumo oo keliya waan u hogaansamahay hagardaame iyo dhibna kuma hayo kumana fikiro inaan ku farageliyo nidaamkiisa iyo dowladnimadiisa tusaale ahaan wax allo waxaa ganacsa jabuuti ka jira ee socda dekedaha imminka d b wl la wareegtay dee isaaq baa gacanta ku hayy ganacsatada isaaq baa gacanta ku hayay dekeda ugu weyn jabuuti ee dooraaleh waxaa gacanta ku hayay geella arabka maanta hargeysa joogooo waa nin caraba isaga ayaana d b wol u keenay isagaa maamulayey oo maal gashaday marka hore ganacsatada ugu waaweyn ibraahim dheere maaweel baxsane waxaa la waxa ganacsi jabuuti imaada waxaa lahaa isaaq bay ahaayeen dhaqaale aan kala jasiiradaayir kula wareego ooan xukunkooda ku rido oon anigu ku qabsada waan awoode laakiin si aana taydu u wanaagsanaato adduunkana aan macaamilo wanaagsan ula noolaadaa waxaan sameeyey in maamulkiisaah u hogaansamo oo aan ku nabad galo waar dwladeegaanka soomaalida sool iyo sanaag baad sheeganaysaa aanu kula dege degadogaanka dew dew soomaalida anaa kaga degaan wacan oo kaga khayraad badan oo kaga dakhli badan oo kaga dhaqaalo badan etoobiyana ma rabto in aniga gacanta ii geliso waayo inaan ninka ogaaden ka caqli badan ahay ka soomaalisanahay ka muwaadinsan ahay gumaysi aanan oggolaanayn isxoraynayo awoodu leeyahay bay og tahay iska daa waxa kaloo wajaaloo kale waa dekad qalalan oo etoobiya oo dhanba ayaa dhaqaalaha ka hesha waa deegaan aan leeyahay jigjiga iyo wajaala marka laysdha garab dhigano waxa dhaqaalo badan wajaalaa dhaqaalo badan waa magaalo xuludeed waxay kaabiga ku haysaa waa deegaankeedii somalilan wajaaloo keliya haddaan inaan fooda ka kiciya rabo ayaan dawlad ka samayn karaa oo deegaan ku lay oon dhaqaalo ku lay labada dhinacba anaa dega harta sheekha anaa dega gaashaama anaa dega jigjigo waa kula degaa ilaa diri dhabaan degaa waar intaas hoo sonno nin ogaadeena ay xukumayey oo dadkayga sumaynayay xasuuqayay ganacsigooda la wareegayay jibriga ka buuxinayay miyaan diiday anoo mudaharaadaya anoo cabanaya anoo wax sheegaya miyaad aragtay waan oggol ahay inuu nin ogaadeenay xukumo waayo dantaydunbaan wataa maalinta uu isoo farogashada anigoo dowladnimadiisa iyo nidaamkiisa oggol oo ku oggolo ku raacsan maalintaasna ilaahay qalinku ka rogaa oo dulmiga iyo xiqdiga iyo xaasinnimada u igula kacayo ayuu ilaahay ku wareejiyaa oo ku baabaa cabdi ilay baana mahraati idinkaa mustafa cagjar maanta mar alla markii aan wanaajiyey ean walaal ka dhigay ean berbere keenay een etoobiya etoobiya waxa aannu ku colownay in annagaiyo kililku walaala noqonnooonu wanaaggayga ka talinaanu caqligaasaannu keennay mustaf cagjar oo baa saabk jigjiga ayaan gebil keenay berbera boorama keenay meeqaam gaarsiiyey wax tusay waraanu iskaashanabaan idhi ilaahay baa iskeen baday eh markiiba basaas buu noqday wuxuu ka fikiray siduu igu qabsan lahaa colaad iyo iyo xumaan ii gelin lahaa waar dadkayga miyaan u hadlaa dawladdeegaanka soomaalida i risev eriyo degan oo ma idhaahdaa goosta mudaharaada xukunka ogaadeen diida waar miyaan diiday ka xamar igu xukumaya waar farmaajaa shalay u xukumayey kumaanku misaaqaa taageersanaa hargeysaa aaolaga soo dhoweeyey oo meel walba waa laga codeyey oo garxajis iyo habar jeclo iyo sacad musacid aan taageersanayn may jirin xukunkiisa ey ogolayn mahdi guuleed baa ra-yisul wasaare kuxigeen u ahaa wasiirka warfaafintu nin habar jeclo ahaa oo wuxuu ahaa dr dubbed wuxuu u difaacayey si uu ninkaa daarood u difaaco xukunkiisa ugu hoggaansamo ayuu dalkiisa u lahaa soomaaliya laga xukumaa maantana cafis buy soo weydiisanayaa war ma diidey miyaan diiday caqligan aad ku fikiraysa ee qurracan ee qaldan soomaali daaroodow gacal baynu nahay waynu is dhalnay weliba sidaan adiga i dhex gashaan cid soomaali u dhex gasheen ma jirto laakiin dhibaatada soomaali ku jirta ee hadday hoggaan noqotona aan wadi karin haddii la xukumalaislaan aan la xukumi karin eecadow iyo shisheeyi iyo etoobiya i o qurun mar walba hoos <laughs> keenaysa ee soomaali baabinaysa walal waa adiga run baan kuu sheegayaa yaah waa adiga maanta erir samaalaad nugula yaabantihiin adiguna tallayaa daarooday baad nnoqotay kii kiniyada joogay qaxoontiga ku ahaa ee faarax macalin ayaa tig toka soo galay hadda waa nin dhanoo mas-uuloo xildhibaana oo lahaa qurmista argagixisada esanam waa in laga sufeeyaa geeska afrika mustafaa cagjarbaa hadlay kii garowwa joogaa hadlay kii qurba joogaa hadlay waar kii harta sheekha jooga miyuu hadlay weliba hort ta maanta isaaq uma baahna hawyana uma baahna cid kalena uma baahna isaqwa guw somaliland markan idhaahdo walaahi ciduma baano ma kala saarayo somaliland maanta waxaa la dagaalamaya dhulbahanta ayaa dadkiisa qardan la yaaban oo difaacaya deegaankiisii samaroonbaa dagaalamaya oo ciisea dagaalamaya oo gabooyaa dagaalamaya somalilan waa meel la wada leeyahay soo maad garan laakiin adigu bal iska daa'ir samaale eh bal harta sheekha haddii laga hadla ka war ilaan isaaq baad degeeh gaasha ama haddii laga hadla ka war jigjige gudaheega haddii laga hadla ka war jabuuti haddii laga hadla ka wara war jabuutigii isaaqoo he kaca war jabuuti maxaan ku dhahay soo isaaquun ma doonaysid haa dee isaaq wuu kugu hareersan yih etobianmaamushana ogolyahmamummulahaomamulya anigana somalilan ugu xukunto waan ogolahay oo laba xusbi baan kuu sameyey oo gudoomiyhii baarlamaankan kaa dhigay oo weel aanay somaali ku gaarsiin baan ku gaarsiyaddhulbahantow ninka daarood wuxuu kuu ogoliya basaas ainan video ka duubto gabar somaaliyeed mustaqbalkeyga ku ciyaarto xashiishad ku muddo adeegsato qurun ka shaqayso qof muslima basaasto ilaahay waa nacay basaaska bilays kaa dhigo askari kaa dhigo dhiig islaameed kugu daadiyo ayuu ninkaa daarood kugu ogolyi waar anigu waxaan kaa dhigay teetal aanad gaada haddii aanad hoggaankiiba aanad fahamsanayn oonad imaamuli karin oo aad rabta un basaasnime iyo bilays sidaan ku idhaa waar waxaan kaa dhigay gudoomiyihii baarlamaanka war intaasoo wasiir baan ku siiyey war laba xusbi baan kuu sameeyey oon kuhi war anigay xukun annagu isaaq haddaanuna ismayndha buuxine eh qabyaaladii baa meel xun naga gaadhaye afartaydii habrood baa is-haysanna eh oo meel laguma wadayna eh war annaguna xukun oo aannu kuu hoggaansan aanu kunidhi saddex xusbi baanu kuu samaynay xagla toosiyaa xusbi samaystay atas baa xusbi samaystay gudoomiyihii baarlamankaad ahayd dhaqaalihii wax ka noqoan kuuidhi haas badromiyan baad lahayd daabshiil baad sheer ku lahayd ummaddii baad dhex gashay ciidankii baad ahayd waar halkeed ka heshay ka garowwa joogee ma jeerteenna waxa uu xaabadaada ku guraa buuraha galgala oo argagixisaduu dabka kugu subaa shan boqol oo inanbaa ku dhintay xeradii ay ku jireen galgalo markii argagixisadii intay labada kaliba bambo u dhigtay yaah ay ku dhufatay machertenia ayaa xaabada iskaga dhigtay ninka mareexaan ee xamar madaxweyne ka noqdaanbaka macertenna basaas iyo sirdoombu idinka dhigaya booliise oo soomaalinta kalou idinku diraa udaalaaya haye waa qaabkii yuhuudda in iyo qaabkii maxaankuraay faraacida in ninkii kacaba laga dilo ummadda sheekha laga dilo haldoorka laga dilo hablaha la baabiiyo ooo dhaqankooda la baabiyo waa dhaqankii faraacida iyo dhaqankii naasiga iyo dhaqankii yuhuudda weye waar marka sidaa lagaa dhigo anigu sidaan kuu galay haddaba haddaba dhiiggaaga anigu ma rabo mana jecli dhul ina ina nabada inaan fooda iyo dhibaata ka kiciyo midaan ku guulaysta ma doonaysaa jabuuti inay nabada haataan jecelahay dawladeegaankuna inuu nabad ahaadaan jecelaha bal haddii aan idhi waar ninka ogaadeenoo weligaa xukun igama deegaan badnide huuhaa baad midhiyaha la fadhidaa dhagax buur baad degtaa oo go'doona aniguna intaasoo deegaan baan leeyahay oo somalilan oo dawladoo madax bannaan baan leeyahay oo aan saami kaga heli kari itoobiya intaan kula gorgortamo dadkaygan maxaad sidan ugu gelaysaa hadaan yidhaa waan goosanayaa oo waan iska kaa celin karaa itoobiya wallaahi bilaahi tollahi sidaasay u kaasa t b l f ayay la dawakhday markii dambena lugaa qabsatay war haddaan etoobiya iska celin lahaa oo aan cadowga shesheeyaha kaa ilaalin lahaa yaa anigiibaad dabaday haysaa adigiina khayr ma lihiid walaalayaal waxaa idii sheegayaa waa bil rabadaan weeyaan war caqligu ha shaqeeyo caqligu ha shaqeeyo wax aad tarteen ma jirto marba kelib baad soo duubaysaa wanagaa gooja caddaanu qabsannay kanaannu samaynay war gooja cadday man lix bilood baa la qabsadaa waa xere ciida dega yahay weliba sidaasaa la ydiin turhayaa waana la xasuuqy hay maxay keenaysaa wax baanu qabsannayyo waana la xasuuqiyey waana la laayi war dhulbahanto wallaahi anaa ku huran oo bilaahi anaa ku huran ka ogaadeen waa kii dhammaan haldoorkii dhulbahanta lahaa ninkii amaxaaru gacan geliyey ee idhi waa nimankii siyaad bare la shaqaynaya cali khaliif nimankii ku sumeeyey jigjiga weya ee basaasay mustafa cagtar ba ka mid ahaa ninkii basaasay ee cali khaliif galleyd oo idhi somaliland buu la jiraa siyaad barena wuu la shaqaynayey samad samankii waa nimankii qorshaha ka dambeyey in ethobiya lagu soo duulo sirdoonka etobia u dhiibe sirdoonka etobiana ay sumeeyeen ay idhahden coronavirus baa ku dhacay waxaan idiin sheegayaa nimankaa hawiyo mid baan leeyahay nimanka majeerteno mid baanleyahy ugu dambaynti waa birrabadaan weyan barnaamijkayga sheergareeya horta ma meel madoba masacaadi baan lee arkaa waa mina subax weeyan nimanka hawiye mid baan leeyahay majeerten mid baan leyahay reer somalilani ciidankeeda mid baan leeyahy nimanka hawiye mid baan leeyahay nimanka hawiyo waxaan leeyahay hawiyow waanuku naqaanaa ma doonayo inaan caytamo shalay markii daaroodba horta hawiyo gumaysan jiray meesha laydhaaha war dhiigley maxay ku soo baxday madaxay ka garaaci jireen baa la yidhi daaroodku dabeedna intay madaxa u dhigtaanba ohan jireen ku esho sssh kadibna waxa layidhi war sidan kuma dhammaanayaane nimankani way addoonsan jireen oo beeraha u qodi jireen wallahi <laughs> baan idiin sheegi maayo nin habar yoonisa oo magaciisamaka igaira baxay eh waa la yaqaanaa waacaan ayaa idhi war daarodoo sida nimanku ku dhammaan maayaane nimanka laaya qorigii ay la dhacayaanba bulkii la dhacayaan bay musaabiir ku rakibeen nimankaa daarood dabeedna halkaasunbay kaga taagi jireen iyo madaxa meesha laydhaaa war dhiigley wax kale kumay baxin imaka warta nabaday u bixiyeen waa dhiiggii hawiyo weeyaan dadkii xorreeyey ee caqliga u yeela wax fahansiiyey isaaq bay ahaayeen maalintii s n m ay guulaysatay ayaana xornimo ugu horraysay intii siyaad barahaystayna dameerka ay wataan kumuu xaari jirin magaalada muqdishey maanta onokaale leeyihiin wallaahi baanu ku xaari jirin jawaan baa lagu xuri jiro waa lagu ganaaxi jiray ninka abgaal amba ninka hawiyo ee dameerkaa wata ee magaalada dhex marinaya madnuuc bay ka ad oo may soo geli jirin dayniila hadday soo dhaafaan walahi taariikh saxaan idin sheegaya nimanka daarood waa balaayo maantana irir samaalay gaahsiiyeen wr nin walba caqligiisaa nin walba horta libintiisaa la sheega daarood maanta hawiyihii irir samaalu gaahsiiyey warta nabaday u bixiyeen e taariikhdaasaa la soo mariyey snn baaxoraysay jenaraal caydiid bay hubsiisay deegaanadiina qabsado hagaajisnabay tiri maalintiibay idhaahdee soomaaliya waa muqaddas oo cabdikhaasin iyo cali khaliif ay kala doorteen cali khaliif oo somalilan ka soo jeeda ayaa ra-iisul wasaare laga dhigay cabdikhaasinna madaxweyneha laga dhigay cartaa lagu soo magacaabay si ay innagayna iskugu keen garaacaan ummaddeenna taariikhda ma haysaan reer somalilanawey hagi yeerisamaalaada haysaan ninka daarood baa ka dhowo wallaahi oo bulaaho oo tolaahya dhammaan cigaal iyo cali cumar carte kaalib iyo raggii somali national muvam baa la odhan jiray ururka dhaqdhaqaaqa xoraynta ummadda soomaaliyeed in snm goosato waxaa ku kalifay hawiyaa ku kallifay markii intii heshiisee walaala ahayd ee saaqee dhulbanta ahayd ay dabkala dhex dhigeen ee cali khaliif ay ra-iisul wasaare ka dhigeen ay damceen inay colaaddii sukeeyo soo celiyaan ayaa snm tir maxainoo xal ah xalinoma yaalee cumar carte

yaa ka dambeeyey sheekh shariif baa ka dambeeyey yaah yuu ra-yisul wasaare ka dhigtay nin daarooda xasan sheekh maxamed yuu ka dhigtay mareexaan iyo dhulbahantuu ka dhigtay ra-'iisul wasaare oo uu kala bedelay maanta yuu ka dhigtay nin ogaadeenuu ka dhigtay wuxuu ogaaday somalilan cidday isdhalaan ay isku deegaanka yihiina wax wada qabsan karaan yaah ee awood yeelan karaan inay yihiin ogaadeen nin ra'yisul wasaareuu ogaadeen ka dhigtay waa sababta keentay in ogaadeenkiyoo dhani maanta dhaantada ka tumanayaan laascaano ilaan kursi unbaa dadkan waale oo colaadeenna kala dhex dhigayna iyo ogaadeen ninka hawiye ayaa kow ka ah dhibaatada maanta somalilan ka jirta waar nin kasta oo ay doortaan farmaajo yagaa doortay eh, maxaanku dahay cabdillaahi yusuf yagaa doortay siyaad barre yagaa soo dhaweeyey kan ogaadeenee maanta dhibaatada laascaanoodka <laughs> o ah ninka ogaadeen waxa lay sheegay inay hooyadii dhulbahanto ahayd xasan sheekh maxamuudna hooyadii waa ogaadeen ninka maanta ka wada dhibaatada laascaanood ee garaadada soo cabeeya dadka isku abtiga dhiigooda isku daadinaya ninka doortay ee xamar keena arrintaa kasoo shaqeeya waa xasan duufl wey xasan sheekh maxamuud weeya xaqiiqdan walaa idiin sheegaya haddaydaan reer somalilano aydaan ogaan dhibaatada iyo gacantu halka ay ka socoto caqli ma lihdine warka dhulbahante waa la soo dirayoo waa inanka agiye qaladkiisa wuu fahmiye gawsdambeedku waa ayo waa ninka ogaadeen iyo ninkaa abgaale xasan sheikh maxamuud weyan haye laba qaybood buu soo diray labada qaybood uu soo diray waxa weeyaan qaybna wuxuu soo diray harti iyo buntland iyo dhulbahante oo uihi waa ogaadeen iyo waa hawiye iyo waa raxan weyn qaybna somalilan buu usoo diray kuwuu somalilan usoo diray oo wixii sosialka inaga caayi jiray goor maynu meeqaam kaa gaadhnay anu sidaa u dhimannay caqli xumadeenna daahir calasow oo hablaheenna hoostooda ka sheekeynayoo inanuu wax ka duubay iyo inanuu caaye iyo inanuu ka sheekaeyyoon isir iyo ab iyo dhaqan soomaaliyeed aan badiin ku lahayn oo sikhraana oo xashiishadoola ah ma doonayo waan soomanay inaan wax ka hadlo iyo kan ay ku tilmaameen boqorka erir samaale oo halkan ka soo qaylin jiray oo odhan jiray somalilan waa inayse soo dhiibto somalilan waa inay midnimada qaadato habar awal waa gaalo waa yuhuud ayuu innagay noo soo diray iyagana sagaalkii farmaajo odayga u ahaa ayuu u diray garowe iyo caqliga lagula ciyaarayee ninkaa hawiye war ma kuwii daarood dhakada ka garaaci jiray ee ku cesho odhan jiray ee dameorkooda ay ku xiri jiray jawaanka ayaa maanta innagii qaybiyo xukun ku wada oo aynu durbaanka u tumayna war wax irir samalo la ydhaa ma jiro irirsamaalo anaa aasaasay youtubekuu ku jiraa markii aan damcay siyaasadda daarodisamka ee dhulballaarsiga iyo caqliga wanaagsan ay ciyaarayaan ay rabaan geeskan afrika awoodooda iyo dhaqaalahooda inay ku soo celiyaan ean hawiyo toosinayey ean isaaqan isku mashkuulsan toosinayey ayaan erisamaalo iyo dirkeene waar erisamaalo ma jira ee dir baa haddii aad wanaag doonayso ku gerab istaagay nimanka biyo maal laydhaa qubays sure gaadsan kuwanna waystaad raacinayaa yah waar shalay adigu hubbaad siisaye ninka hawiya boqol doollar makuu soo diray haye ficil baa loo baahan yahay hubku soo siinaya diyaaradaha isaga usoo fasaxaya garoowe xasan sheikh maxamud muxuu yidhi inkastuu calankii markan arkay aan qiirooday waa calanka naasiga ee yuhuuddu samaysay ee jinka ee soomaaliba baabiiyey waan yara qiirooday hawiye waxaan leeyahay farmaajo markii uu xabadda kula dhacayay ee afartaas sanno haldoorkiinna iyo maanta ninka xukumaya iyo dhammaan intuu hoteel ku ururiyey inay suuliga galaan u diiday ee maalintay mudaharaadays yidhaahdeen naxabadda la dhacay waanu adkaysan weyno oo ficil iyo gobannimo ayaanu idinla garab istaagnay ooanu godob uga galnay ninkaa daarood farmaajo intii uu kursiga fadhiyey ayuu uga awood badnaa inuu laascaanood farageliyo xaqiiqdan maanta idii sheegaya reer somaalilan oo wey waad iska jibootaane intuu kursiga fadhiya afartii sana uu kursiga fadhiyey aayuu ugu awood badnaa oo uu hubayn lahaa oo xijaarna u ahaa nin bilaysa sirdoolka iyo nabad suguduna ay dhulbahanto oo dhan ahaayeenay lacagta ka guranayeen uu odhan lahaa dagaalama is hubeey ciidanku tobabaray oo dhanna dhulbahantay ahaaye xaqiiqda walaal idii sheegayaaye niman labadan inay meesha wadaan waa kaa ogaadeen iyo kaa howya <muchos> weeyaan kullu fidma cinda geel dhib kasta oo somaliland ka dhacdana hawiyaa ka dambeeya waayo dhibaatadu muqdishunbay kaaga timaada kaa maxaankuahaye buntlandna isagunbaa soo hubeeya siuu iskugu mashquuliyo inta nabada ee ood wadaagta es dhashay haddaba walaaley waxa idii sheegayaa reer somalilano war xaalku waa sidaa nimanka dhulba hanta wole war caqli waa idi shaqeeyy majeerteenna waxaa leeyahay waar majeerteelow waar bi'i waaye ma nimankii aad macaa musaabiirta u samayseen ee wer dhiigle waxay aad u geysateen ee ku ceshe idin lahaabaa maanta idi hogaaminaya oo dadkiina idinku soo hogaaminaya soddonkaa sanno maamul baad samaysateen somalilan baad ku dayateen dekedihiinni baad dhisateen bari iyo galbeed baa la sameeyey shacabku waa isku kala gudbayey ganacsigu frii buu ahaa dekeduu way isku furnaayeen heer baa la gaadhay somaliland waa horumartay buntlandna waa horumarta anigu ha isku biiraan baaban lahaa oo dantooda ha ka shaqeeyaan oo cadow oo dhan ha ka faa'idaystaan oo soomaaliya xoreeyaan makii aad burka la dhacaysay baa adigii kusoo dhex maraya ninka siciid deni la idhaahdaa wuu diiday siyaasadii farmaajona wuu ka diiday in dagaal dhaco shantii sanuu meesha fadhiyey xasan sheekh maxamuudna wuu ka diiday nin yaroo la idhaa diyaano oo shilin sla siiyo oo maraykanku samaystay oo marba cid lacag ka qaata marna farmaajo ka qaadan jiray maantana kaa ogaadeen ka qaadanaya ayaa horta somalilan soo dhex galay dadka ha la kala saaro wdani wuu diiday runbaan kuu sheegayaa soshialka waxaa laga leeyahay waa intii mataqaannaa dawladda xamar dagaalku wuxuu ku socdaana waxa weeyaan waa laydiin caddeeyo garaadadu way idiin caddeeyeen calankii buluuggahaa bay la soo galeen midnimo soomaaliyeed baa rabnaabay idhaahdeen dalkana lama kala jari karaya bay idhahdeen buntland way diideen inay ka mid noqdaan naga baxaan a idhaahdeen xaqiiqda walaa ydiin sheegaya ninka meesha dhex cararayee raba danina inuu ku karbaasho dani ka hormid waa ninka ladhaa diyaano ninkaana waa nin la adeegsadoo dhaqaalo la siiyo laakiin dani wuu diiday shantaas <muchas> sanana wuxuu gartay inaan dagaal horumar lagu gaadan ee horumar lagu gaadayo tartan iyo waxqabad oo lagu tartamo gobolladaas ciddii markaa kasbata shacabkaas dabeedna ay raacaan somalilan baa kaga badisay xaggii waxtarka xaggii maalgashiga xaggii dhismaha xaggii adeega bulshada ummaddii waxay u badantay dhinacii somalilan laascaanoodna intiibay dhisantay degti soddon kaasano dadka deegaanaduna intiibay tarmeen oy degeen oo xasileen sirdoonka dadka laynayana cid kala may ahayn nimanka fiqishini laidhaabay ahaayeen ee hawiye habargidir sheegta waxaanay rabeen inay uga aaraan farmaajo intii uu laynayey haddii ilaahay badankeega leeyahay dadkooda way isku xidhan yihiin sidaad isaaq meel walba ugu xidhan tahay ee daarood meel walba ugu xidhan yahay ayaa ninka hawiya ku ag joogaa ka xamar jooga y isugu xidhan yihiin sababtuna waxay ayd laba qodob in la kala dilo beelaha somalilan iyo haddii ilaahay badankeyga leeyahay harti iyo somalilan la kala dilo oo somaliland israacin horumarkeedana aanay hana qaadin iyo in lagaga aarsado soomaadaran wax allo wuxuu sirdoona <laughs> halkaasa yimaadeen iyo qayb b sf a oo ninka la <laughs> idhaahda diyaano uu adeegsanayey ina quujo ninka gacanta ku hayee wax ka duubay ee rikaateeye ninka diyaano la idhah weeyaan dhaqankaasna waxaa keenay sirdoonka gaalada in dumarkana eblack mark laga duubo lagu adeegsado odayaasha iyo dadkana sir laga qabto sidii la doono laga yeelo anigu walaal waxaan idiin sheegayaa waa sirias xogtan maanta laysku haystana sanad ka horban ayaan sii sheego oon qoraal u sheegay macaa somalilan wallaahi baadan been idiin sheegen ood bilaahi baanan been idiin sheegen waan soomanaaye qorshaha la wato ee dowladaha shisheeye wataan in sivil wor dalka laga rido sirdoon lasoo dhexgeliyo dadka maalinba midla toogto qabaa'ilka somaliland layska horkeeno waar colaada sukeeyo dhiga war doorashooyinkan iska daaya war ciidamada laydin tababartay war sirdoonbaa laydinku soo dhextarsanayaa war sistamkii etoobiya la rabaa ay etoobiya ku xukumaysay in layna soo dhexgeliyo guryaha la gubo labadii jaara laysku diro dadka la laayo qabaa'ilada laysku kiciyo colaad dhexdeedna la geliyo waar arrimaha ka kaca yaa xeer fordiin doorasha dhici mayso garxajis anaa haay-adoo habar jeclo ah anaa habar awal alkhubus mal xusaabeyn talada wanaagsan qofka diid ee qaadan waaya wuu ka qoobamaynayaa wax allo wixii aan u qoray dadkaa madaxda ah maanta waa waxa dhacay waxaan idhi laascaanood baa laga bilaabayaa booramena waa la wadaa qorshaa intaasoo odaybaadisaba loogu yeedhay jabuuti loogu yeeday xamar loogu yeedhay oo la rabaa beelaha darafyada in la kala dilo isaaqna waa la kala dilay waxaa laga soo shaqeeyey in isaaq horta la kala qaybiyo habar awalgaar loo saaro soomaali cadow looga dhigo garxajis iyo habar jeclo iyo isaaq horta layska hor keeno qabaa'ilada waaweyn ciidamada qabiil loo saaro saxaafaddeenna laga faa'iideysto dhaqaalo la siiyo waryaadahe marka dambena sirdoon layna soo dhexgeliyo suuqiyada la gubo قريها اللي كوبه شاك هذا قوام اللوت كيو عن لقى شاكين أيه وما تلقو مشغول يه مرك عيد جود يشرفتو ذل الدعوة قف والبو كبنا يا وعبسنا يا محل كره لقى فايدة يشتو واسدا وقوام اللوت أدونك يسلم كلا جهر كانوا جودون لجليه كتبنا قبائل ذل السكور كانوا كتبنا عيدا كي إريتريا يو واحد دنا بلليه هاي سو مالي لنا السوق جليه ما دع مسا مستمر دع ma dhacday mise ma dhicin dhammaan ciidankii danab kuwii maxaan kudaay xijaar ee gorgor hareemacad bsf wax allo wixii dowladaha cadowgae shisheeye tobabareen ay dhaqaale siiyeen ee soomaali danta ka lahaa saas caanood ma ku sugan yihiin ninkii axmed medoobe leydha waa ninkii uu qaabilsanaa kiiska argagixisada argagixisadan أنا بنيك الدارودي مع تاس السماء ستة، أنا بنيك هو عدة دلائل رات كود اللمرة، وعلى الشباب بعد الشخ خلاص واقع كغصو. مركا وقاب كي سرتون كي واديك سدان. حس الشق محمد نيكا وسير ككردي كتابه السماء ستة وفرماتش إسكحري أول جود بو واديك شرارك حسدا قيب كاه نيكا أحمد مذوبل الله يدارك حسته وقيب كاه والواديك سده والسيرتون كوده عدة دلائل العذمة تحراع له، الدولة دش الشيء نمت تحراعان. حس فرماتش نويح كردي جنت شري. maxaanku dahae ninkaa la odhan jiray axmed medoobe iyo groub noocaasa dabeedna ciday dilaanidmaytajr maca argagixisadiibaa soo gashaycano qorsahaa intii la degayena saxaafadaadana waa laga faadystaaaatmucaaridnawaa laga faadystay qaab qabiil baa laynoo soo dhex galay anaa landheera anaa garxajis anaa kana doorashadu ha qabsoonto madaxweynihii iyo xukumaddiisii weliba sidaasuu yahay nin karaan adag adkaysi badan oo isha cadowga la socda isagoo isha cadowga og ayuu ta gudahana ilaalinay uu dulqaadka u lahaa haye weryihii kasta ee laynoo soo adeegsada marka la xido xoriyatiqool baa la xida haye xeerfordiin bblcorridor maxaanu aymaxaanku dahay dadka isku sinjigaa kan iyo kan yni abaarso mxu aha hebel cabdimalic qorsho lagu mashqulinayo bulshada dhexdeeda aadinta ciidanka iyo qorshaan socdo waan uga digo waxaanii waar somalilande si togan iyo si omnbarsomalilad waalaidikusomn yah waar jabuuti waa ka mid waar abi waa ka mid waar hadii ilahi badankeegil xasan sheikh maxamuud madaxweyne muusena sawirkii lala galay ee jigjiga ismaaiil cumargelagala awaxaan kuu sheegahad sawir siyaasade tan irisamaalana ismaaiil umar gela wata waxaa qorshaha loo wadaana waa dekeda berbera iyo horumarkaynu samaynay iyo d b wool iyo taywan iyo ictiraafka soo dhowaaday iyo adduunkaynugu soo socdo weeyaan jabuutina ma oggola xasan sheek maxamuudna ma oggola daaroodna ma oggola ka ogaadeenna ma oggola sirkii jigjiga jigjigaa lagu qabtay xamar baa la geeyey jabuuti baa lagu xigsiiyey waxaanay ku leeyihin daaroodku ismaaciil cumar geelaanna hubeeyey waar marka maanta ninka ismaaciil cumar geele sidii maraykanka kuula dhaqmo xaggaana soo hubeeya aadna ku hubeeyo horumarkaagiiyo amnigaagana colaad iyo dhiig geliyo ma nasteex buu kuu yahay mise wanaag xasan sheikh maxamed markuu xaggaana soo hubeeyo aadna irsamaalo ku dhahdo ninka ogaadeene xamar jooga marka uu ra'yisal wasaare xamar looga doortay ninkii wadada ka saaray buu ahaa halkaa ee wajaa la xidhay ee hartii sheeka xidhay ee idhi xoolaha la sumeeyo oo dhaqaalaha lagala dagaalamo dagaal culus baa lasoo qaaday ilaahay bayna bixiyey adigina hoostaadii maxaa la dhigay habar yoonis abaarso heerfordiin ka kaca waanu dagaalamaynaa raggii caqliga u noqon lahaa ee cadowgaa meel uga soo jeedsan lahaana لبدان ما دير كابا نقضين يعني كابا نحرس كل فيدم <applause> عندك قيل نمانك قرشا وتن حرسي يو نكي بارلما كا كوكا وضحك إنا ودى كا انقلابان فودة قليان تبدنا انقلابان مع عيدك كا انقلابان لدوني إلا عيدا كو انتو اشتفاعي لها إساكا نحديسي أيال لغا شقيني قيني عيدك سيدي سياد برين قبائل لوكالي تشبيه لطمعا هاي isla markiiba isku shaandhayn iyo nidaan buu muuse ku sameye ilaan waa nin corneyl oo ciidanka soo yaqaanay habar yoonis habar jeclo iyo dhulbahantayn loo kala saaraa la rabaiya habar awal miyaad la socotaa hawshaa markiiba waa laga shaqeeyey saraakiisha ciidanka dad reer somaliland aan dhabarka ka tooganay xaqiiqdan wala idii sheegayahay kadibna loo soo weydaarto muuse xabaddhafoorka laga qabto la inqilaabo qorshihiisiyaad barre ayaa la soo dejiye dagaalka iyo duulaanka ninkani uu la dagaalamay sirdoon shaqaynayay muu jirin intaasoo qorshi watay sirdoonkuna wuxuu ahaa inqilaab baarlamanku inqilaab buu ahaa guurtidu inqilaab buu ahaa ciidankiina inqilaabay baa lasirhi reer baa laga dhigay inta qorshe iyo dagaal uu ninkani uu la tacaaley ilaahay ku badbaadiyey war umaahay sida adigu rag reer shaekhi saxaaqa oo dhulbaanta leh oo samaroon leh oo cid walbo reer somaaliland o qorshahan ka dambeeyey aanu inqilaabno haye cadowga cidda ku soo xambaaraysay somalilan gudaheeda ahay xeer fodiin bay ahayd mucaarid bay ahayd siyaasi bay ahayd haye nin kale ciidanku waa reer buu haa nin kale baarlamanku maxaan ku dhahaye madaxweynehaha ka xayubiyuu haa adiga gudahagi baa laga dhex tala laga kalumaystay intaas oo dagaal baa soo galay muuse bixi oo uu la tacaalay inqilaabkii ciidanka inqilaabkii baarlamaanka inqilaabkii sirdoonka inqilaabkii guurtida wax shaqaynayaba keligii mooyaane mabay jirinba yah isla markiiba ciidankiibuu dub habeenaahahwaanu kasii fojignaaday shaqa qaran buu tababartay ubixiisii wuu la socday laakiin miyaad fahansaneed adigu hay waa habarawlwaa habar awl habar awal gebigaagao dhan buu ku badbaadi ay xirsibaa kow ka ahaa ciro cirana dee miyaanu aadnabad sugu u ahayn iin siyaad bare abaal buu siyaad barre u galay xersi muxuu ahaa cero cirrana haddii ilaahay badankeyga ley dee farmaajo siyaad bare adeer u ahaayoo dee aabihiiba adeerkiibaa abaal u galay carruur ay isku bah yihiinna waa isku hooyo shaqadiisu wate haye مر والبين فوطة يقرأ لسوة دكان لو لوكال كجوده هلا مشغول يو سعر ما سعر كلام مدة لقى سو شقيني سو ما هو سرتوك يمحو شقين إلا لا إلا وسرتون كلام إذا ما ذي محاكو العي كورت دي واسدي برلمان كي واسدي سد وحص عدان مركي وحي أردن لفشليينة نم والبوحي سلمحاكو هري دبك قبض هاي

wax miidhiya ka hadlaya baa ku mashqhuulina midhiyahani waa ka keliya ee lugta idiin qabanaya in cid waliba cagaha idin qabato oo laga faa'iideysto inaad mobil ku mashqhuulsho habeen iyo maalin kusoo jeeto kanaa hadlayd commenty u qorto waa sida la rabo mobilka iska dhig ka gudahaagana eeg ka dibaddana eg cadowga shisheeyena eeg wax badan baa kuu soo baxaya nimaan halka joogto kuugu iman karin oon waxba kaa qaadi karin nimaan laas caanood kaa soo saari karin oo gooja cadda geli karin nin been soo sawiraya hadday maxaabiist hayaan maxaa usoo bandhigi waaye gaadiid ay qabteen maxaa usoo bandhigi waaye gooja cadda laba bilood baa lagu dagaalamaya maxay u qabsan waaye ninaad ka awood badan tahay ka dhaqaalo badan tahay ka xoog badan tahay ilaahay kaa fadilay inaan yadoo qurba joogo oo qaaqdahayo qaxoontiya ba goroonkiisa eeg waa xashiishadooleh

ninkii nabadiy iyo calan doonaya dee furinta ha tago nabadda ha ku dhinto hargeysa iyo boramiya maxaa keenay war walaalayaalow ninka daarood anba uuku dila amba uu ku noolay laakiin kaa hawiye waa nin la gumaysan jiray waa nin aan liader hayn waa nin munaafaqa waa ninka ina dilay dawladnimadeenna oggolayn ee nin kasta oo ina dhibaateynaya inagu hubanay o inagu dooranay xamar buu xasan sheikh maxamud joogaaye waa kaasaa yidhaahda waan aqoonsada war waxaa kaluu kuu tari laa maxay ta somalilan wa madax bannaanta waan aqoonsadaa ku dhawaaqo waa kaas muxuu iskuu kaa dirayaa inankaad abtiga tihiin ee kula dhashay kaama jeerteen jaar baadtiinoo xaq baad isku leedihii muxuu isuuu kiinquuqinaya irir samaalena ma jiro sheekadanna anagaa alifnay annagaa aasaasnay xaqiiqdii markan baadrana waxaan ogaadee ninka biyamaale shabeellada hoose lagu xasuuqayo ninkaasun inu kuu dhimanayo iyo sure iyo qubeys iyo gaadsan akisho shee dadkaa taageeroo wax ku darso hawiye qaraxiisa argagixisadiisa deegaankiisii magaaladiisiiba maalinba meel ololeysa laba qaawaniysma qaato nin deegaankiisii gubanayaa muxuu kugu soo kordhinaya nin isagii meesha la keensadoo ismaaciil cumar gello w adeegayaa muxuu kugu soo kordhinaya siyaasadda barta ismaaciil wuxuu ku leeyahay wuu kuu qoslaya hal hal maxaa qori oo uu somaliland keenay ma jirto hayi labada inu iyaga siyaaba macquul oo xamar ka dejinayo xassan sheikh maxamudno waa ka dhaawaca qaadaya waa ka haddii ilaahay badankeyga leeyahay ee hubka iyo saanadda kusoo daldalaya ma buntland baa maamusha soomaaliya maxaad <muchad> buntlandta u haysaa ed meeqaamkaaga u dilaysaa sodiga dawlad sheeganayo somaliland la idhaa reer yaroo halkaa iyagii ku goodoosan maxaad buntlandta ka haysaa buntland ma maamushode xasan baa maamulo soo federaalmay qaadamo dawlad maaha deeha qabto oo meelha loogu soohagaago waxan annag wursamaala garan mayna way noqon weyde kabiya xaarkeedba oo la ysla duuraa soomaaliya idinku soo duushay kaa ogaadeen iyo kaa abgaal baana ka dambeeya iyo ismaaciil cumar geelle يا أبي أحمد تكذب بربرا أنا كم سولة وايو بقول كيف سجاش إن توب يجبوت بيد خسارة السوق على تقال كي تي بي إل فرقك علينا تينه أيها كوه يستا أو ربعي إن توب يجبوت بيد لوريجو سأي وطوه هل عند قاله هو دي ور مالك سجيت تينه أنا ماشى عمره تكذب بربرا وين لوحلو هرمك السمال لوين لوحلو سمال لوين لبربريو waa inaanba qaybna lagu daro etobiya qaybna jabuuti qaybna soomaaliya qaybna hadii ilahay badankeyga leeyahay etobia abi farmaajo abi xassan sheikh maxamuud ismaaciil cumar geelle iyo ka kiiniya immika la doortay intuba xamar bay ku shireen maxaa muuse bixi loogu yeeri waaye xasan sheikh maxamuud baana casumadda fediyey way muuse ugu yeerhi waaye ilaa na amniga qayb baynu ka nahay wuxuu kuu ictiraafi waayoy waar hankaaga iyo himiladaada waata daahir calisow sacabka u tumaysoo soddon sano hablahaaga hoostooda ka sheekaynaya oo qarannimadaada baabiinayay caqligaagaa la caayaya maad iska juboonaysaa waa ka odaygan iminka ina dhex socsocda iyo naagtan musuxiradda ah ee maanta ku caayayey وابقال شلون يمبو حسن الشيخ محمود نقضي قرمو سومال لا يرميه ذكر واي هرت ردت كان اي مرة ولا لا نقوم مشغولة بالسوشيال كسيدة وفريسو وهوية يتعرض انت قايستة اتكلم معه تعرض ونسحينا ولا جد بين ولا نهشين تشني اسكو اودي اسكو ابنو وينو الله يان الله الله دافن تعرض ونقول عقلي انك انا والله كهوية تاي ساق بكا oo ubadkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo gurigaagaba ku aamini karta waayo aniga damiirku ima siinay nin magana inaan dhibaateeyo laakiin kahawiya wuu suqaarinayaa ciidanka somalilandna xaqbay ku dagaalamayaan waxaan idiin sheegayaa xaq bay ku dagalayaan calankaa tawxiid kale somalilandna xaqiiqdan idiin sheegaya ciidankeeda markaan arkay anigu waan seexa wallaahi bilaahi tolaahi waan seexa markan ciidanka awooddiisa arkay abi ka yaabe maraykankii ka yaabay waan seexa talabaad awood kalaa jirto oo calanka tawxiid kale ilaahay baa difaacanaya adduunka oo dhan baa laga taagayaa halkan waa halkii islaamku ka xoroobayay xaqiiqadaan idi sheegaya dagaalkan wuu soconaya meel wolbau gaarayaa iminka maraykan iyo